مواطن كوميشن كدورشوين كغرانكو وحاو كوغور غالينيا اندي وانجلنتي عود بحياشا ابل عبانتي سديد يلاباتن كي ديسمبر لابكون يلابي يلاباتن اي سير رسمي او غاسو عطادا مانغو بلدة جمهورية دي سومالي لان دي وانجلنتو وحاي لادا هاي لابا وچي وچيكا كوواد اي دي وانجلنتو وحاو كاسو عندونا دا مانغو واحد دالكا مودشان يتوان مالموضة او كو اي كوب يتوان كچينوري لابكون يصدح يلاباتن wajiga labaad ee diiwaangelintu waxa uu ka sii socon doonaa goob cayiman oo ku yaala xarumaha 23ka degmada doorasho iyo xuduudaha dalka muddo 15 maalmood ah oo ku eeg 26ka January 2023 dadka la diiwaangelinayo diiwaangelinta 2022-2023 waxaa la diiwaangelinayaa 1 qof kasta oo aan hore isu diiwaangelin 2 qof kasta oo gaaray da'da cod bixinta ee 15 jirka ah intii ka dambeysay diiwaangelintii hore ee 2020-2021 3 qof kasta oo hal mar in ka badan isdiiwaangeliyay 2016-kii iyo 2020-kii kaarkuna uu ka gubtay 4 qof kasta oo aan qaadan kaarkiisii cod bixinta ee diiwaangelimihii 2016 iyo 2020 5 qofkii hore u haystay shahaadada cod bixinta ee ku meel gaarka ahayd ee Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay bixiyeen muddada diiwaangelintu ay socoto waxaa fursad la siin doonaa qof kasta oo kaarkii cod bixintu ka lumay si dib loogu daabaco shuruudaha looga baahan yahay waxa kale oo fursad la siin doonaa qof kasta oo isdiiwaangeliyay oo doonaya in loo bedelo degmada doorashada 23ka degmada doorasho ayaa loo kala bedelan karaa fadlan ka faa'iideysa muwaadin muddada ay socoto diiwaangelintu mahadsanid تقود دالكاغا دادكي واحترى يقيسو